maamulka iyo mas'uuliyiinta hay'adda muslimeed ayaa deeq hilib ah oo ay ugu tala galeen 1000 qoys ka bilaabay magaalada Hargeysa munaasabadda Ciid al-Adha. deeqdan ayaa loogu qaybiyay 1000 qoys oo kala ah 500 oo qoys oo ah qaxootiga reer Yemen iyo 500 oo qoys oo ah barakacayaasha reer Somaliland. ugu horreyn waxa halkaas ka hadlay Sidiiq Maxamuud Gahayr oo ka warramay qaybinta deeqdan. bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaahi rabbil caalamiin wal caaqibatu lil muttaqiin wa la udwaana illaa calaa dhaalimiin. waxaan leeyahay dadweynaha muslimiinta gaar ahaan ummadda reer Somaliland kullu caam wa antum fil khayr. inta ka bacdi maanta waxaan halkan u joognaa sidii caadada ahayd shaqooyinkii muslimeed ay qaban jirtay xagga humanitarianka oo badanaa seasonal programkii mid kamid ah aanu fulino xilliyada ciidaha oo ay maanta ku beegan tahay Ciid al-Adha maalinteedii koowaad. waxaan maanta halkan ku qaybin doonaa 500 oo qoys oo aan ugu tala galnay in aanu siino hilib anagoo ugu tala galnay tirada guud ahaan dadka aan wax siin doono laba qaybood ka dhignay oo qaybtii Yemeniyiinta ahayd oo 500 oo qoys iyo qaybta IDPs ka reer Somaliland oo ayuu 500. tirada guud ee xoolaha aan siin doono waa 70 neef oo loo ah hadii Ilaahay laga helo maanta iyo berritoola hadii Ilaahay yiraahdo. marka waxay noqon doontaa mid kamid ah farxadaha caalamka muslimeed ay ka fuliso dacaladeeda. waxay isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay'adda qaxootiga Somaliland oo sheegay in deeqdan loogu tala galay dadka danyarta ah maalmaha barakeysan ee ciidda. maanta oo ah maalintii ciidda Ciid al-Adha u horeysay halkan aynu joogno oo aynu ku qaybin doono alaab loogu tala galay dadka danyarta ah oo Ilaahay mahad ka gaadhay hay'adda muslimeed oo Sidiiq hogaaminaya Sidiiq iyo tiimkiisa aanu aad iyo aad ugu mahadnaqayno. halkan waxaynu ku qaybin doonaa 1000 qoys ama 70 loo ah oo loogu tala galay 1000 qof ama 1000 qoys oo dadka danyarta oo isugu jira dad 500 oo Yemeniya iyo 500 oo barakacayaal maanta oo horeysa 500 ee barakacayaasha aynu horeysinayno laakiin qorshuhu yahay labada maalmood ee soo socda in la qaybiyo 1000 qoysna wax loo qaybiyo. Ilaahay baa mahad leh. arrintaasi waa arrintii Adhada. hay'adda muslimeedna waa hay'ad had iyo goor aanu ka wada shaqeyno caawinta amba taakulaynta dadka danyarta amba dadka nugul. maantana waa maalin kamid oo maalmihii dadka loo taakulayn jiray amba maalmihii dadka la caawin jiray. Ilaahay baa mahad leh. dadkana waxaanu leenahay waa mahadsantii sida wanaagsan u gudoomaysaan sida qiimaha u gudoomaysaan bahda saxaafadda inay joogtaan iyagana waa mahadnaqaynaa. muslimeedna mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.